wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Garoowana waxa uu sheegayaan in urur siyaasadeedka horseeda oo maanta shirweyne halkaas ku yeeshay oo gudoomiyaha rasmiga ah ee urur siyaasadeedka horseed uu u doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Farole oo markii hore isagu ahaa gudoomiyaha kumeelgaarka ee urur siyaasadeedka horseed. waxaa warkan halkaa ka soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Siciid Yuusuf. shirweynaha ururka horseed oo muddo 3 maalmood ka socday xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garoowe waxaa lagu ansixiyay xeerka ururku yeelanayo, waxaana gudoomiye loogu doortay gudoomiyihii hore ee kumeelgaarka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, iyadoona laba gudoomiye ku xigeen loo doortay Cabdisamad Cali Shire iyo Cabdirashiid Maxamed Xirsi Salaad Xareed oo madaxu ahaa guddiga doorashada ee ururka horseed ayaa ergada u soo gudbiyey magacyada xubnaha noqonaya hoggaanka ururka, iyadoona ergada shirweynaha fadhiday ay si aqlabeeda gacantaag ugu ansixisay. waxaa nooga xilsaaray inaan soo kulno amase daraasad aan ku sameyno inaan halkan ka codsanno ergada sharafta leh oo meesha fadhida ee hoggaankii ama gudoonkii fulinta ee ururka horseed inaan magacyadoodii aan halkan ka sheegno oo kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud waa gudoomiye, Cabdisamad Cali Shire Cabdirashiid Maxamed Xirsi waa gudoomiye ku xigeenka labaad ee ururka, Cabdulaahi Axmed Jaamacna waa xoghayaha arrimaha maamuleed ee fulinta. gudoomiyaha ururka horseed Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole oo ka dubansixintooda la hadlay ergada ayaa uga mahadceliyey sida ay aqlabiyadda ugu ansixiyeen isaga iyo ku-xigeenadiisa, wuxuuna ergada ka codsaday in la badiyo xubnaha noqonaya golaha dhexe ee ururka, kuwaasi oo lagu waday in madasha lagu soo bandhigo magacyadooda balse uu sheegay in dibadhac ku yimi. wuxuuna codsaday in la gaarsiiyo 250 xubnood halka ay horey uga ahaayeen 185 xubnood. ayadaad aad na siiseen aniga iyo saaxiibaday oo hawshan muddo ku soo jiray iyo saaxiibadayda kale oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada intuba aan u dhammayn, iyo gacantii aad nagu siiseen shacbi ahaan, dalabtana aad kalsoonidiisa nagu siiseen inaanu guddiga fulinta hogaaminteedii noqonno. guddiga fulinta wuxuu noqonayaa ugu badnaan ilaa 25 xubnood, laakiin inta dhiman waxaa soo magacaabaya gudoomiyaha waxaana ansixinaya golaha dhexe markii la magacaabo, sidaasu ahaanaya nidaam. 85 dalka intaan tira la-eg meel caruura ilaa gelitogo waa loo qaybin kari waay way adkaatay, ergooyinkiina weli waxbaa ka dhiman oo ergooyinkii liisaskoodii iyo qualificationkoodii iyo sidii loo kala xuli lahaa wax badan baa ka dhiman. dalku waa ballaaran yahay, dhimooyinku waa badan yihiin, gobolladuna waa badan yihiin, dadku horena waxay noqdeen magobol mid laga garan waayey iyo mid lagu daro. waxaan codsanaynaa in laga dhigo 250. waxaan filayaa in ikhyaarta iyo ikhyaarooyinka gabdhaha ahida iyo dadka dibaddeena ka maqan Sheikh iyo Shariif intii markaas loo garto inay geli karayaan. waxaa maalmahan laga dareemayay gudaha magaalada Garoowe dhaqdhaqaaqa ururada siyaasadeed ay ku qabsanayaan shirweynahooda, iyadoona ay magaalada Garoowe yimaadeen boqolaal ergooyin ah oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee Puntland si ay uga qayb galaan shirarka ururada. Maxamed Siciid Yuusuf, Soomaali.